العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا. مركو غوري سوحان قادلنا إن أريد السحافين تا سوى في سن قضب قطبلات ما أنت بحويا مدد الشرعية هذا يا محكوة دلو كاني لبدي عشو محكوة دلو كاني الحمد لله ما أنت نرمان كي حلالين تا شرعية هابا لقاتي وأي حقه ولا هاين لكن واحد كهل دونا الرماء مهمة وحساسية ما أنت كهل دونا وكل سبب سن إن كاريال كتر سن محكمة ذوه أي فيسبوك أما برا برشدة أي كل قرآن قرآن موجين أيه يقول الله قاركود أي كل سو قريان وان كفر حسن إلا حلو ورياشة قاركود أي سو قريان صحافة ده يقول أنا بران شرعي لو معمول لها أي فيسبوك سو قريان قاركود أي كل سو قريان وان كفر حسن إلا حلو صحافة ده هذا بقى حويا واحد يسويدين دونا شرعيا كالياش أو كشقيه محكمة لها يجا شرعي قبرية محيي هذا عمر كوجور يسوي حوين يجو سدح شرعي بيتشبيين كالياش محكمة لها كشقية عادي يستي وإن يرو جارة لكن إن بدل ماها وإن يرو جارة أو كتر سن محكمة لها أي واحد عادي يستين إن هذه يتشار كوسو قرآن فيسبوك قرآن الله هذا الشرع وح كل يبين يجدونا قضب كتر دوشة عشان دشور قصبيد السمالة وح وشيجية أو موقع حيا واحد قرصور كواحد هاي وحيلا قرصور كوا واحد ملح بنال أو قرن كلولية شقد دون واحد هاي إن يوجر نقضه دت كيس هايستا لما قف يوحي كبدا أما هذه الدولة دي دينا عايسا يستان هذا بوح شرعي وحي ميل وقدع عن كالياش فيسبوك وحي كسو قرية مدح منان دي قرصورك أي ميل وقدع عن سوى كلا كالياش كسو قرية فيسبوك وحي كسو قرية وحي ميل وقدع عن حيرك النظام قرصورك وحيرك النظام قرصورك وحي الشيقية كالي وهيني هاي شقالة قرصورك كاميدا أي هو الشيقية هذا بوح عويا قف شقالة كاميدا بهذه قرصورك إنه وحي كسو قرية فيسبوك وشرع درر marka koobaad waxay ka hor imaanaysaa arintaasi waxay ka hor imaanaysaa dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxay ka hor imaanaysaa qodobka 44-aad dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland farqadiisa saddexaad ee ka hor imaanaysa waayo waxa meel arintaas uga dhaxaysa madaxbanaanida garsoorka waayo garsoorku waxa la leeyahay garsoor madaxbanaan garsoorku shaqadiisa waxa weeyaan inay umada u garnaqaan iyagu shaqadooda ma aha waxa weeyaan inay baraha bulshada ama kaaliyaasha ay baraha bulshada ay umada uga sii garnaqaan shaqadooda ma aha waana arin ceeb ku ah garsoorka jamhuuriyadda Soomaaliland bay caab ku tahay waa arin fool xumo ku ah bar madow bay ku tahay sidoo kale adaba kaaliyashaasi waxa weyn sidoo kale waa shaqala dawladeed way waxaan eegi doonaa xeerka shaqala dawladda lagu maamulo ma uu ogol yahay inuu kaaliyuhu ka hadlo arrimaha noocaas qodobka shanaad xeerkaasi waxa uu sheegayaa qof kasta oo shaqala waa inuu shaqadiisa u guto si sharciga waafaqsan buu sheegay waa qodobka shanaad waa waxyaabaha ka reeban qofka shaqaalaha uu sheegay waxa uu sheegay qof kasto oo shaqaalay waa inaannu ku kicin fal kasto lid ku ah shaqadiisa hadaba markuu kaaliyo facebook wax ku soo qorayo isagoo ka tirsan baahdi garsoor waxa uu ceebeynayaa garsoorkii buu ceebeynayaa garsoorkii buu ku yahay bar madowga ku yahay waayo garsoorku waxay umada dhexbay u tahay garsoorka iyagu shaqadooda lama rabo inay facebook wax ku soo qoraan maaha garsoorka oo umada dhexbay u tahay markuu kaaliyo nooca ku soo qorayo hadaba kaaliye markaad soo qoraysaa adigu aad leedahay soo qoraysaa adigu leedahay iyagoo on baran xeerkii lagu maamul lahaabay ay kamarad la yaacdeen adigu adigoo kaaliya oo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland jabiyay oo xeerkii nidaamka garsoorka jabiyay oo xeerkii shaqaalaha jabiyay waa kugu ayaan daray inaad umadan u sii fadhido oo aad kaaliya u ahaataa adiga ayaa waa kugu ayaan daro marka waxaan soo jeedin lahayn aniga baaqaygu wuxuu ku socdaa oo gudoomiyaha maxkamadda sare iyo ahna gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ahna gudoomiyaha cadaaladda sidoo kale baaqay waxa ku socday uu ku wajahan yahay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gudoomiyaha maxkamadda gobolka gudoomiyaha maxkamadda degmada waa in dhammaan kaaliyaasha soo aan cadeymahooda hayno mid ka mid ah kaaliyaashaasi oo facebook wax ku soo qoray arrinta uu soo qoray baan la wadaagi doonaa saxaafadda la wadaagi doonaa waa arrintaas ceeb bay ku tahay garsoorka jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama garsoorku uu dhex yahay ummaduna day wax weyn ummadan la soo xiraya dadkan la soo xiraya ummadooda facebook ay isticmaalaan cid kasta uu isticmaalaa marka lagu arko waliba wax ayaan daraa kaaliyaasha ayaan daraa inay ku wada qorteen weerkiisa maxkamadda ka shaqeynaya inay ku wada qorteen hadaba qofkii maxkamadda ka shaqeynay sidee uu iyaga mid kale inay qarin ka difaacan iyaga yaa ogol kaaliyaashu xeerka uu ogolaanayo ma jirto marka waxaan leeyahay adigu kaado kaaliyaa oo sharciga jabiyay oo dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland jabiyay oo xeerkii nidaamka garsoorka jabiyay oo waxa weyn xeerkii shaqaalaha jabiyay waxa weeyaan aniga baaqay wuxuu ku waajahay gudoomiyasha maxkamadaha waa in talaabo laga qaado kaaliyaashaasi maxkamadaha ka shaqeeya ee caadiyeystay inay facebook wax ku soo qoraan inay facebook wax ku soo qoraan goormay maxkamaddu noqotay in facebook dadka lagu garnaqo waa nidaam inagu soo badanaya waa nidaam aynan weligeen arag waa nidaam inagu cusub
marka waxa weeyeen waa in wax laga qabto waa leenahay oo sharciga la horkeeno oo waliba talaabo sharci laga qaado kaaliyaasha maxkamadeed ee caadiistay inay Facebook wax ku qoraan waa sharcigu kuma ogolaan leenada sharcigu kuma ogola marka adigu leedahay saxaafada sharciga bay jabiyeen adigu saddex sharci baad jabisay saddex sharci baad jabisay dastuurku ugu horeeyo oo xeerka nidaamka soorku ugu horeeyo oo xeerka shaqaaluhu ugu horeeyo marka waxa leenahay gudoomiyasha maxkamadaha waa in arrinkaasi wax laga qabto mid ka mid ah kaaliyaashaasi wax ku soo qoray Facebook waxa uu leeyahay waan ku faraxsanahay buu leeyahay waan ku faraxsanahay in la xiro wariyaha TV-ga maxamed ilig buu sheegay MTV waxaan ku tilmaamayaa saxaafaddu inay tahay cadawga Soomaaliya goormay saxaafaddu cadawga Soomaaliya noqotay saxaafaddu waa tiirka afraad oo qaranku leeyahay saxaafaddu waxa weeye waa dhismaha qaranimada ka mid tahay haddii aanay saxaafaddu jirin saxaafaddu waxay ay qarankan ugu jirtaa hawl muhiim ah iyo kaalin muhiim ah ugu jirtaa marka waxaan leenahay de su'aasha isweydiinta mudan la waxa weeyaan mar hadii kaaliyaashii ay sa baraha bulshada wax ugu soo qorayaan iyagoo kamida garsoorka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo kamida su'aasha la isweydiinaya waxa weeyaan bulshadeenu ama shacabkeenu kalsooni intee leeg bay ku qabi karayaan garsoorkii kaaliyaashii wax ku soo qoray waan ku faraxsanahay markuu garmaqalkii dacwada uu galo sidee lagu kalsoonaanayaa waa su'aasha la isweydiinaya waa taa laguma kalsoonaanay weeyaan marka waxa leena gudoomiyashu waa in talaabo laga qaado kaaliyaashaasi caadiistay waliba kaaliyaal maaha waa afar mid oo ku soo noqnoqda dhamaantood screenshot ba lagaga qaaday cadeymahoodana marka loo baahdo gudoomiyaha maxkamadaha ayaynu soo gudbin doonaa ee sharci waxa weeyaan horta in lagu qaado xeerka shaqaalaha weeyaan lagu qaado weeyaan xeerka shaqaaluhu wuxuu sheegay ciqaabta u dhigan qodobkaasi in lagu qaado sheegay laakiin waa arin ku ah fool xumo ku ah nidaamka cadaalada waayo garsoorku iyagu dadku u dhaxaya iyagu markay dadku is soo qabsadaan oo is soo dilaan ayaa loola yimaadaya marka iyagu waa inay aamsan iyagu maadaama dadka kala saarayaan oo oranayaan qofkaasi waa dambilaawe ama dambi baan ku helay iyaga dadka la saaray ma aha inay iyagu ka sii hor dhacaan iyagoo garsoorkii oo kaaliyaashu de waxa weeyaan sida uu sheegayo qodobka 18aad xeerka nidaamka garsoorka waxa uu sheegayaa kaaliye wuxuu u yaqaanaa inuu yahay shaqaale ka tirsan maxkamadda ayuu yaqaanaa kaaliyaha ma kaaliye waa shaqaale maxkamadeed marka inuu maxkamadina ku qorto sumadeeda uu maxkamaddan ka shaqeeya haddana uu yiraahdo Facebook iyo baraha bulshada uu dadka ka sii xukumo arintaas sharci maaha horta walaal waxay ku kala duwayeen ma jiro saxaafaddu waxay u taqaanaa xeerka saxaafadda ee warbaahinta warbaahin uma u taqaanaa arintaasi waxay ku kala duwayeen ma jirto waxa weeyaan ama saxaafaddu waa saxaafad iyagu wax walaal waxay ku kala duwayeen ma jirto habshii waa la jaanqaaday isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshii waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiin ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikino gudahooda ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil how fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.